بسم الله الرحمن الرحيم. هاتشيب العمان في السوق لي محلبات يقول سوق لي راح نموت الشيء صار راح نربع إن هل كان راح نربع إن الأمد الصومالية هل وحير وغشيب هل كان شلو طولي موت الشيء مظهر هذا كسوق لي وحالي يربرون ديقة لسوق صوبحة شعب كيو صوبحة shacabku isku soo baxeen banaanka yimaadeen banaanka markay yimaadeen advantage laga qaatay oo la isugu yimid farmaajo la isugu istaajiyey sidii inuu basketball ama sports la deelay oo guul labada gacmood soo kor u taagay guul dhahay oo soo galay muxuu ku guuleystay shan boqol oo qof inuu dilay kumaankuna dhaawac tahay kumaan maala lana la waayey taasuu ku guuleystay he's right about it been muuse sheegay dadkii dadkoodii weli xanuunkii haaye een waqti xataa ka soo wareegin 4 days kali ka soo wareegtay ninkii inta gacmaha taaga guul yiri taasuu ku guuleystay waa halbuundiyo markaa eber halbuundiyo markaa eber guushii ku beegsaday waay hal bunde iyo markaa eber oo guusha ku gaarsaday farmaajo soomaa waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka soomaaliyeed muqdisho dhooba qeyl dhaaminaya wareedda waxaa ku mudaharaadaysay shabaab ku mudaharaadaysay dowladda maaha shabaabku ma dowladda shabaab ahaynaa jirta horta waan rabaa inaan ogaado madaxweynihiina ka leedihin madaxweynuhu yahay waa in dhex taagnaa waddankiina waxaa looga mudaharaadaa shabaab dooni mayno marka shabaab aawe shabaab waa kuwa madaxtooyo joogood ku mudaharaadayseen waa mukhtaar roobo waa fahad yaasiin waa sakariye waa ninka la yidhaahdo qayre kuwaas waa kuwa mise waxaa ku mudaharaadaysaan maba taqaanaan waa iska soo baxdeen waxaa iska tihiin hiiraac dadka masaakiinta ay kaamabka ku jireen inta kaamabka laga soo bixiyey banaanka loo soo bixiyey la yidhi soo baxa kaalaya aan isku kiin sawirne meesha mukhtaar roobo laga bumbuuninaay oo miidiyaha inta la keeno la leeyahay mukhtaar roobo waa dhiig dhiibe mukhtaar roobo dhiiggiisa iyo talo lagu shubi doonaa mid fikraddiisoo kale dadka baabi'iya sidoodoo kaleeto inuu dadka u baabi'iyo fayraska dadka ay geliyaan miyay rabaan ay ku shubayaan waa meesha uu gabra dhiigga ka shubay soo kulama ahan marka meeshaas waxba inaysan oolinba shabaab aan ahayn madaxtooyada muqdisho ma jiro waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka yidhaahdo bal qadar waa timid muqdisho daaway keentay waa la bumbuuniyey qadaraa timid qadaraa daawo keentay qadaraa muqdisho timid qadar waa tii ku baabi'isay waxaa caddayn iyo aadan u baahnayn caddayn kale aadan uga baahnayn qadar dadkaagii inta qaaday waxay geysay suudaanay geysay miyaysan waddan lahayn ayadu aawo waddankeedii qadar dadkaas ayaa u maqan dadna uma maqna ceelna uma qodnaan maqli jiray waxaa igu maqaal ah farmaajo in la yiri afar yar oo adiga ku taageerto oo ku daba socota aan kaaga reebaynaa inta muqdisho joog maxaa keenay muqdisho keliya in maan ilaahay keena dhiigal ku daato oon dadka kale aysan nala qabin waxaa keenay dadkeenaa keenay aawo dadkan dadkoodii aawo dadkii mas-uuliyadda u lahaa aawo dadkii dadkan ay ka soo jeedeen aawo aawo xildhibaanadeenni aawo wasiiradeenni aawo odayaasheenni aawo oda dhaqameedkeenni maxaa looga hadli la'yah maxaa looga fadhiisan la'yah maxaa loo weydiin la'yah inta isku timaadaan aad u dhahi laadihiin aawo dadkan dadkii laayaan rabnaa dadkan shabaab inkama layn dadkan shabaab inkama layn shabaabna ma haysan aaladda intaas leeg waa markii labaad oon leeyahay waddamo dhan aa dhulka lala gooyey meeshuu ka yimid waa la yaqaan waatuu daar calasow intusaayay diyaaraddii lagu keenay qaraxa lagu keenay ee baabuurta bulabruufka looga daldalaayay war maxaa qalbiga intiray ree muqdisho maxaa qalbiga intiray maxaad maalin kasta mid oga daba ordaysaan war taabad muxuu iin qabtay taabad waa kii 11-kii biyaha cabaayey masaakiinta loogu talagalay war maxay tahay masawirkan adinka keliya laysu kiin masawiraayo war muwiidnan ogeyn dadkiinnii inay baabi'een waa adinka niman qaadqaadaaye war ma waqtigii la isqaadqaadi lahaaba
ma waqtigii la dhihi lahaayaa la isku masawiri lahaayaa marka kambaynka dambe si aan u galo haddeertaan inaan wax qabtay aan dadka aan tuso ummadda soomaaliyeed taabad waxba maada qaban dadka masaakiinta advantagena ha ka qaadan farmaaje masaakiinta advantage ha ka qaadan inta halkaa soo istaagtaa tiri ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegaya ummadda soomaaliyeed soo dish soomaaliyeed banaanbasha kuu qaynaysa maaha qalbidhagaxta weli soo hor istaagta ma tiri qalbidhagax halkaasuu jiraa arrintii qalbidhagax ayaa tan rabaa in lagu baabi'iyo marna galmi kubood marna maamul goboleedyada kubood marna maxaa dhahdaayto qaraxya u dhig dadka sinah laguma iloobo lagumana iloobi doono waxyaalaha aa samaysay ninka la yidhaahdo waa dhiibtay qalbidhagax waa dhiibtay abaalgudkii kaloo qalbidhagax ku xigaana waxay ahayd 500 oo qof oo hal jaariyad ah hal qabiil ah inaad dhulka la goyso marnaba ku iloobi mayno ummadda soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee joogta muqdisho ee gaamamka ku jirta ee aan haysanin one santis aan haysanin inta la siiyo lacag oo la yidhaahdo isku soo baxa waxaas muqdisho waa kula joogna farmaajo ummaddii samay jirtana waa la yaqaanaa welina waa kula joogaa fahd yaasiin fahd yaasiin ma fahd yaasiin ninaan ahayna shabaab ugu sarreeya ninka ugu seeya al-shabaab oo al-shabaab ugu sarreeyay waa al-masuur muxuu ah robo mukhtaar robo aa jooga sakiriya jooga oo sirdoonka soomaaliyeed ah sidii kaloo la sheegayana waa tili lahaa waxaa loo wadaa gaashaan dhiga ninka la yidhaahdo robo because reasonka loogu wadaba waa bumbuulinta aad usoo dhigteen miidiyaha ilmaha yaryarka miidiyaha inta lacagta la siiyey boqolka dollar la siiyey la yidhi dowladda bumbuuniya dowladda xaggee joogtaa ma dowladda baabi'iska farmaajo haddii la rabo dowlad baabi'is adeerka aa joogi lahaa haddii la rabo dowlad ummadda cunta adeerka aa joogi lahaa quwad ka weynuu haysta adeerka afrika oo dhan quwad ka weynuu haysta adeerka farmaajo waaba adigoo askariga bannaanka taagan markaad dhaafta uu ku leeyahay maama maanta ma qadayn diyotinka midka iridda kuu taagan albaabka adigu lagaa waardiyeeyo farmaajaha ka taagan halka dollar uu kaa baryaaya wadkaana askari uu yahay kaasu wiil yaro ee baahan ee maskiina xaggee ka sugaa abni ma abniba uu sugi karaa soomaaliya uma baahna uma ay baahna show af uma baahna uma baahna masawir uma baahna inta soo istaagtaa tiri ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay iyagu iskacan qabtaan maxay sadda iskacan qaban karaan maday ku keensan lahaayeen waxaa la islahaa bal isbeddel ha dhaco isbeddelkii ma wuxuu noqday isbeddelkii dhici lahaa farmaajo ma wuxuu noqday in qaraxyo lagu beegsado ummaddii muqdisho 30 sano dagaal waa ka socday dhiigna waa ku kor daadanaya tan laakiin kuma dhicin tan maanta dhacda weligeed ma dhicin mid dhacday ama la arkay ama la maqlay maaha qarni guur aad samaysa farmaajo farmaajo aday hoo iyo aaba ku tiraahda qaraxii ka dhacay muqdisho waa inaad daba gashaan waa in la keeno haddaad isleedahay inta beryo la hadlo la aamusi doonaa middaan mid la iloobaayo maaha soobe mid la iloobi doono maaha mid waxay noqon doontaa lagu qori doono taariikhda lagu qori doono maalin madowna u noqotay soomaaliya hooyada ooyeysa iyo aabbaha ooyaaya iyo wiilka yara dhintay ee gabadha yaree dhimatay adiga kaama dhiman xanuunna kuguma hayaa ninaa inta halkan soo fadhiista wuxuu yidhi dowladdu 4 beri ma seexan 4 beri goormay seexanays goormay jiifta awalba waa soo jeedeen suuda inta xirtaan ee meelaha maraayeen ee bulubrufiyo wateen maxay ka qabtaan soomaaliya maxay u qabtaan soomaaliya qaraxaa dhacay farmaajo next day 3 in the morning ow hadle qayre next day 3 in the morning ow hadle xaflad ka jirtay gobolka banaadir uu aaday xafladdii markuu ka yimid xataa ma hadlin ma dhihin ummaddu ma tacsiyeen tacsi kama muuqan waa la yaqaan waxa qaraxa ka dambeeyey farmaajo haddaa adigu isna tirayso dowladaha adduunka markii wax ka dhacaan oo dhib dhaco dad baa iscasila aawo dadkii iscasili lahaa aawo waxaad casishay aawo wax qabatay aawo waxaad ummadda soomaaliyeed la hor imaanayso dadka masaakiinta ahaayeed advantageka ka qaadanayseed intay isugu keenta garoonka aad tiri guul waa guulaysta guul labada gacmood kor lagugu taagay annagu maahine aawe waxaad u qabatay ummadda aawo dadkii dadkaan laayay madaxtooyay ku jiraane maad ka soo saartay maa runta laysku sheego farmaajo kaa hari mayno
maxkamada adduunka waa kula tagaynaa, waa kula tiigsanaynaa qarixii ka dhacay, meesha la yidhaahdo ka dhacay, sooba ka dhacay, ha moodin in lagu iloobi doono. Ummadda soomaaliyeed waa kacee, they will be wake up. Wake up waa u noqonee tan. Been ma kuu sheegay, meel kastay joogaan ummaddii waa israacday. Of course waa israacday, ummadda ha israacdo, laakiin maxay isku raacday? Iskuma raacin in farmaajo iyo qayra meesha taagnaadaan. Farmaajo shalay waxay ahayd hadalkaagu wuxuu ahaa markaad masaakiinta advantage ka qaadanaysay, hadalkaagu wuxuu ahaa inaad tiraahdid anigu waa iscasilay, meeshan waa ku ceebooba, waa ka tagayaa. Kaasuu ahaa hadalkaagu. Ma ahayn ciidamada waxaan sameyn ciidamada. Ciidamada miyaad wax u haysaa? Odayga kale maskiinka ah reenafoodka aho oo la yiraahdo muxuu ahaa haysta baarlamaanka haysta magaciisi baaba yugo iyo jawaari. Reenafoodku waa yaqaanaa sida loo bixiyo, sida loo keeno loo keeno maxaa la yidhaha mooshinka, lacagaha lagu aruursanayo oo guryaha lagu dhisanayo. Laakiin ma yaqaano si loo yidhaahdo war ummaddii soomaaliyeed waa la atae, ummaddii soomaaliyeed waa dhammaatae, ummaddii soomaaliyeed maxageen wax ka qabanaa? Si loo yidhaahdo ma yaqaano, asagood moodid ul yaroo jabaysa oo shala meesha soo fadhiistay. Ummaddii soomaaliyeed waxaan u sheegin, xaggeed jirtay intay ummaddii soomaaliyeed la-aanayso baabaysa jawaari? Xaggee ku maqneed? Nin walba aamine eelaaya hore u tiri, nin walba Muqdisho wuxuu ku yimid iyo wuxuu ka helay intaba waa la yaqaanaa. Lacagta jeebabka lagu qaadanayo maa la siiyey wiilasha askarta? Nin walba guriyuu ka taagtay, nin walba Afrikada dariska nala ahoo guri ka dhistay, war maxaa haysatay markaa imaanaysa afkaaga uraaye? Bulla buruufaa fuushay, wasiiraa laguu magacaabay, xildhibaana laguu magacaabay, war yaa xildhibaan u taha? War yaad wasiir u taha? War ma dhulka aad u noqonaysaan aad indooranaya? Yaa doorasho ka sugaysaa? Aawo dadkiinni, xaggee ku ogtihiin ummaddiinni? Ma waxay noqotay Muqdisho, waxay noqotay meeshii loosa shaqo tagaaya? Shaqo tagaa u timaadaan Muqdisho iyo nin walba oo boorsadaada ka buuxso? Xildhibaanada $3,500 ay qaataan. Maxuu isku xilqaami waayey guddoomiyuhu oo u dhihi waayey nin walba waxaan rabaa inaan $400 ka gooyo, $400 si aan ugu kabo ilmihii masaakiinta ahaa, wiilasha yarka masaakiinta ahaa, ciidamada? Waryaa $100 uu qaataa, bannaanka uu taagan yahay, family uu leeyahay, xaas uu leeyahay, aawo faamiligiisii, aawo xaaskiisii, dukaan uu saaran yahay, dukaankii laga soo eriyo la yidhi orod $100 bishaan lama siin, $3,500 hortiisaa lagu qaatay. Bulla buruufa uu saaran yahay, baabuurkuu gadaalka saaran yahay, cunugu maqaayadaa la galaa, cuntaa laga soo cunaa, asna bannaanku baa ku baahan yahay. Ilaahay xaqiis miyaa? Waryaa waxa baabiiyey Soomaaliya oo kulligeenna baabi'inaya waa wiilasha yararka oo askarta, wiilasha yararka oo askarta nafsiga laga galaayo waay, oo ayaguna ay leeyihiin maanta meelad u carartaan ma haysataan. Nin walba eedaysana laga dhigay, qorigiisoo isku difaaca. Mid kasta markaad wareysato wuxuu ku leeyahay, xaggeen aadaa? Qorigayga isku difaaca, haddaan ka tagana qorigaa layga qaadanaa. Waryaa dadkii sacaboolaya laga dhigay, sacaboolay farmaajo, annagoo sacaboolayha lagaa saaraa xamar, adoo sacaboolayha soo gashay, maantana inaad hub iyo qoryo iyo adduunyo haysata aad iska dhigtay, waxba ma haysatid. Wallaahi billaahi tallaahi, shalay dadkii ku keenaa maantana ku saaraay farmaajo, shalay kuwii ku saaray meesha aa maantana kaa dejinaaya. Waxaa kuu saara qayre, qayre waxaad iska dhigtay waxay la tahay shalay meeshan ka haysata. Ummadda soomaaliyeed annagu kanaan qabanaynaa, ummadda soomaaliyeed nin dambe oo shabaab ah oo la qabto oo kan la sameeyo, ma dhahayno gadaal uma noqonayno, nin xildhibaano oo soo doona ma yeelayno. Intaa ka dhacay maxaa ka dambeeyey? Mukhtaar Roobow oo malaayiin soomaaliya qaba, malaayiin, aad tiri soo gal meeshaan si aad beel u beegsato, beel soomaaliyeed ee Muqdisho degta aad u beegsato. Aad ku tiri kaala Mukhtaar Roobow, kaala Sakariyo, Sakariyana farmaajo u dhiibay. Mukhtaar Roobow waxaad tiri wadahadala u soo, Mukhtaar Roobow wadahadala dowladda u socdaa la yiriye, dowladda iyo Mukhtaar Roobow. Mukhtaar Roobow marka ma shaqsi asagoo ahay dowladda wadahad u socdaan, mase asagoo wata ciyaalkiisiiraa oo dadka ku qarxin jira asagoo wata wadahadalka aad kula jirtaa? Nin wadahadal kula jiraysa Mukhtaar Roobow egya? Taleefanada iga daaya please, waan baryayaay. Mukhtaar Roobow marka wadahadalkii lala galaayay miidiyaha in laga xayeysiiyey noqotay, oo miidiyaha la keeno oo la yidhaaha Mukhtaar Roobow maanta roob wuxuu shubay dhiigow shubay, Mukhtaar Roobow baa kan yeelay, Mukhtaar Roobow baa inta ka dhacay.
taabobaba saas yale ay noqotay oo la bombooniyo bombooniin loo keeno intaasay noqotay soo ninkii farmaajo iyo qayr waa fallahayseen waa fasheen ummadda aad beegsanaysaan dadku daday leeyihiin believe me wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi haddaa inta dallalaayo laisdanjitan inay loobeyn one day no matter how no matter when no matter intay qaadato one day maxkamadda adduunka waa laisasoo taagaa haddaa dad masaakiin oo waddanka jooga oo advantage ah ka qaadan karta a isleedaha waa jiraan aqoonyahankeenina bannaanka waa jooga aqoonyahankeenina gudaha waa joogaa laakiin waxaan rabaa inaan halkan ugu baaqo dadka dadkay ka le-deen ummadda soomaaliyeed kulli waa soo wada tacsiyeysay waa ku mahadsan yihiin laakiin beela qaasa aa dadkan dadkoodii ku waayay annagaa dadkeennu ku weynay nin walba gogoshiisaa tabtay ma fahmee ummadda soomaaliyeed oo tacsiyeynaysay ka mid miidna ahayn gowska dambaa ka qosleysay farmaajo been kuu sheegaya xal waa kaa seexan waayo guul aad tii labada gacmood aa qabsatay sidii inaad bannaanka taagan tahay oo cayaarihii lagu kala baratamay lagu kala raayay aad tidhi guul bannay waxba kuu sheega caanahaaga intay iska cabtid meeshaan waxba kuuma yaalaan orda isaga soo tag ummadda soomaaliyeede waxa aad raadinaysaan madaxtooyay ku jiraan waa leeyahay intaan noolahay oo nafta igu jirto maalin walbaan sheegaa inta ay in joogaan sakariye iyo ninkaliya iyo mukhtaar roobo believe me shabaab kama qab iyo ninka layidhaha farmaajo iyo qayre amni eelaashal waxay tiri koofidaan cuntaa naga dhigay tiri koofidaanaan bannacnee koofida muxuu ka gashana salaadba ma tukadee kutub ma siiyo walla iyo billa iyo talla inaysan tukan labadoodaba goormay ilaahay ka baqayaan shalay wuxuu yidhi ilaahay aan ka baqno oo ilaahay adugu maa ka baqday marka hore ummadda maxaa ugu sheegay inay ilaahay ka baqaan ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegaa meel walbay joogaan inay iska can qabsadaan inay isgarab qabsadaan hoggaan ma jiro yaa la aaminaa waa kii shalay aan ubqayla dhaaminayna waa kii shalay aan u dubaantumayna hadduu maanta saas noqday yaan aaminaa waxaan aaminaynaa ilaahay ilaahay baa ummaddan untay ilaahay baa ugu tala galay meeshay mareen intii dhimatay allaha u naxariisto inta nool aa u baahan u talin inta noola u baahan talay u baahan yihiin inta noolo maahan in miidiyaha farmaajo wax alla wuxuu lacag haystay iyo qayre miidiyay dhigeen miidiyihii ciyaalkii yararkaa lagu soo daayay dowladdu waxay samaysay dowladdu waxay yeeshay dowladdu waxay ka dhacday dowladda masawirkaanba u aqaana ana dowladda inta meel kasta soo istaagaan halaygu masawira aniga halaygu masawiro curyaankiiaa la ysku masawiraa hooyadii ooyeysaa laysku masawiraa meydkiiaa la ysku masawiraa dhaawiciyaa la ysku masawiraa adduunka kama dhicin adduunka kama dhicin madaxweyne murugo aan saarnayn farmaajo haddow nin madaxweynaa yahay war iga wareejiyo dhihi lahaa waxba ma taraysa farmaajo dhiigaa shubtay aamine eela ayaa tiri hore u tiri waxba ma taraysa dhiigaa shubtay 500 oo soomaaliya dhiiggay shubi lahaayeen ayaa halkaagii dhiig oo adigu aad shubaysay farmaajo dhiiggaagi aad shubaysay 500 oo qof ayaa bannaanka taagnayd oo rabta dhiiggooda inay shubto ay meelay marta weysay ilaahay xaqiisaa aday hooyo aabba ku tiraa intii dhaawaca u dhimatay hooyo iyo aabba aday ku tiraa intaad adigu inta meel istaagta aad ihi laheed gurigaaga adoo jooga hal xaboo hal qofoo neersi hal gabaroo neersi ama hal wiiloo neersi inta kuu yimaado oo kaa qaadi lahaa dhiigga adiga iyo midka kugu xigaba labadiinnuba aad meesha show up aad u tegayseen oo tiraahdeen jidadka hal la xiro how many people aa bannaanka taagneed how many people aa dadkooda u tegi weysay wadkaana madaxweyne ariyo miyuu sheegi kartaa madaxweynaha aa tahay madaxweynaha aan maanta kuleeyay madaxweyne aa tahay miyuu sheegi kartaa madaxweyne maaha hal buundo iyo markaa eber aa guushii ku beegsatay shalana adaa caddeeyay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu